sida malabkaanku muusan lahaa murmucoodkiiyo sida midhihii liin macaantaan ku miri lahaa fiish sida malabkaan alla ku muusan lahaa murmucoodkiiyo sida midhihii liin macaantaan ku miri lahaa waxaanu laba eray ka dhigi doonaa heesta liin macaan ee cusub ee Xariir Axmed waxaanay ku bilaabatay sidan midab quruxay muuq wanaagay inagoo midoo mataana markay nacabkeennu maqlaan ku mashquulkiiyo mixnadooda meelay geeyaan markay waayaan murugiyo ciil ha mutaystaan alala مشغول فيو محنة دودي ملكيا مركي ويا نوربي عيل أهم طيستا walaa waanay badanaa fanaaniintu ku heesin dareenkooda dhabta marka aynu ka hadlayno ama seesay qaadaan badankooda aan iyaga qusay shucuurta ay muujinayaan ay tahay metelaad haddana fanaanka Nina Axmed waxaanu ka hadlayno waxa xariirta toddobaadada dambe heesaa uu soo saarayo ama heesihiisii ugu dambeeyay ee uu soo saarayay baryahan waxay u badnaayeen nacab la dhacay la qaar loola baxay suun iyo qaar cunaha la hayo iyo nacabku nacabku sida nacabku hadda nacabku sida nacabku wixii badan norway ku qabo kooran miisaan mari sidisa وحي بضان مروي كوقبو كولن ميسان ماري سيدي سار كمو قوينا ألا مسال كي يكالك سيدا مالبقان ألا كومو تلاها مبور مردوب كيو سيدا ميريه لين معانتان كوميرا لها لين معانتو وامعان ومدعوين سكور عني بلسا مركا لاميرو مسي تلاك تيني نيو مات كير دايسي قوشي هاديق عيقا خبير سن وحان تيدا عبوانكا Xariir Axmed gobolka geeska ninka dheereysa soo gaabiya fanaanka ugu codka macaan marka laga hadlo xabeeb la'aanta fanaaniinta xilligan Xariir Axmed sunta kaga ilmaysiisa mucaashiqiinta وان مقصودة مركان كوركو مير كيقات نعينو طهو مفتحة ديقا وأحمانكو مسكح ذايدان الله ملكيو داقي إريادة الرحمة عليك أبو حايستاني waxay u muuqdaan kuwa qancin kara qalbiyada israba iska raaliga intii aanay heestan isaan u soo wada bixin waxay qabsatay barta tiktok taasoo ay dhalinyaro fara badani kaga falceliyeen si aan caadi ahayn ugu dambeyn heestan way soo baxday waxaana soo saaray fanaanka Xariir Axmed heestan ereyadeeda waxaa iska leh cismaan jagna laxanka waxaa saaray Xariir codkuna waa isla Xariir مودان تان دو مر کما دای میدکتان بیدیح دا کما ارمی صد کما رگیو او مخراتیا اینا گو امیدا ان مشاحنون کیما سایدانا مهورانی محسلامین تا آنو موچنو کیما سایدانا مهورانی محسلامین تا آنو موچنو كيما سيرانا هما سيري مع سلامي تاونا اينو ميسنو باي باي شيخو سو ساريست ميسيقا ان ليلو بكرين ان كلالالين فاي مو سينغريسكا وحينو كهالي لان المانك قلب كان لقراع يسما يستي ايه سو ساريست عجيبكا ايه مرا هستن لحن كي ميسيقا حلي قودي تشوغابو وحايا هاين kuwa aad u diyaarsan oo aad u macaan fanaanka Xariir waxaanu ku leenahay ilaah baad deeq baxshe qalbiga uga daar rasaasta dadan hayn baa jiree falanqaynta heesu saas ayay ku dhammaatay tabintu waa anigo ah wareer gooya xasan lubnaan haddaba adigu haddii aad ka heshay muuqaalkan sheergare gaadhsiina asxaab fara badan si uu yeesho awood fiditaan oon caadi ahayn mac salaamaynta aanu miisno salaamaynta aanu muujinno